lagu jeeraa talo ma lagu jeeraa mise ummadii waa wada baarteenaysaa talo Manta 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 wa mali weyne manta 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 mahim bane manta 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 wa mali weyne manta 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 madhim bane manta hello salaam alaikum walin salaam damaantin ba waxaan si degdeg ah halkan ugu soo galay waliba anigoon awoodin anigoon time haynin degdeg waxaan halkan ugu soo galay caawa inaan mataqaanay waxaan baleeyo Soomaaliya inaan waxaan baleeyo madaxweyne Farmaajo kii ilaahay dalka iyo dadka himiladoodii dib u soo celiya noqo kii afkiisa wuxuu ka sheegay ka dhabeeyey noqo kii ummadda ajaanibka ka saara meesha isaaq yuusuf walaal bobo iyo waxaad wadi joojo hadii kale blog baan ku saarayaa joojo edabtarada walaalo si qurux badan fadhi oo si qurux badan wax u dhegayso haddaan dhegaysan karin in abaa kufiyay is-xujeyn iyo iscaay iyo bobo iyo isriixriix meesha uma fadhiyo dadka inta fiican inaad wasakhaysid meesha anigu uma fadhiyo mase fadhiisanin waqtigaygana adiga kuumaan hibeynin dadka intay maqlaysa inta wanaagsan inta samaha jecel inta jecel qofka faraxsan inay la faraxdo inta wanaaga jecel ayaananu halkan soo galaan soo fadhiistay mar walba waxaan jeclahay ummadda soomaaliyeed mar walba oo ay ku faraxsan tahay iyo wax walba oo wanaaga u soo kordha inaan anaguna la faraxno kadaalik shanta soomaaliyeed mar walba ay joogto wanaaga u soo kordha farxadda u soo kordha inaan anaguna la faraxno inaanu hambalyeyno ayaan meesha fadhina waxaa isku khaldinin oo anigu waxaan hay weriyaan hay weriga soomaaliyeed baan hay ummadda soomaaliyeed oo dhan baan u dhexeeya marka ay wax iskaga keen khaldamin iyo siyaasigii fanaankii iyo weriyihii iyo abwaankii iyo iskaga keen khaldamin ummadda soomaaliyeed mar walba aad joogta aad baan kusalaamaya awaali baan kusalaamaya aad baan kusalaamaya marka waxaan maanta waxaan baleynayaa in madaxweynaha Soomaaliya waxaan waxaan baleynayaa Farmaajoon baleynayaa waxa aan leeyahay Farmaajo taariikhdu way isqortaa maanta wixii laga bilaabo taariikhdaadu maanta qormaysaa waxa soo qabatay maanta laga bilaabayaa waxa aan leeyahay Farmaajo waa lagula dardaarayaa ummadda Soomaaliyeed maanta ku xaday ka ku nool Soomaaliya ka jibi ku nool ka kilka ku nool ka gaasa ku nool iyo ka ku nool ku nool xamar ku noolba intuba Farmaajo aday calanka ku luleen waxa ay ka dhaxarkeen himiladii Soomaaliya inaad adigu dib u soo celin kartid ayaa laga dhaxarkay waxa laga dhaxarkay inaad muwaadin dhabatay waxa laga dhaxarkay inaad mataqaanay ciidanka qalaad inaad jooga iyo gacanta dheeraadka inugula jirta gacanta inugula jirta inaad intaba kasoo horjeysanaysid haddaba anigu waxaan kugula dardaarmayaa taariikhdu way isqortaa waxaad qabanaysidna way isqorayaan in waxaad afkaaga ka leedahay iyo waxaad sheegaysid kaga dhabee baan ku leeyahay muwaadin dhaba sidaa lagugu dhawaaqay ee sidaa lagugu hambalyeeyey ee saa ay dadka o dhan kugu farxeen inaad adugun ummadaad uga farxisid inaad dalkaaga ka farxisid inay himilada iyo wanaaga iyo qushuuca maanta ummadda soomaaliyeed oo dhan ka saarada runtii ay ka muuqdaan ummadda soomaaliya iyo dalkeeda inay ka wada muuqdanayaan aad iyo aad u jecelahay maanta malanahayn ayaad mataqaanay hadalkaad ku dhawaaqday hadda aad ka rumayn weydid iyo hadalkaad tiri khudbadahaad jeedisay iyo ummaddu say kugu riyaaqday ku raacday haddii aad ka dhabeyn weydid way isqoreysaa taariikhdu runtii anigu waan ku hanweynahay maanta waxaan halkan usoo fadhiistayba inaan ku hambalyeeyo waan kula faraxsanahay waxaan leeyahay waxa ugu horeysa mataqaanaysa in aad isku tashatid in aad ummadaada tiraadid isku tashada in aad mataqaanaya samaysid wax la yiraahdo voluntary in ay ummaddu dalkeeda ugu shaqayso iska wax u qabso in aad ka saartid ajaanibka kugu xeeran in aad mataqaanaya ciidankii
qaranka Soomaaliyeed sida aad ugu sheegtayba aad distid in halka nin ajaanaba ama ciidan ajaanaba aynu ina ilaalinayo inay ciidankeena qaranka Soomaaliyeed ay waddankeena ilaaliyaan anugu taasaan ku faraxsanahay. Waxaan hubaa maanta wanaagga usoo kordha Soomaaliya usoo kordhaa inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu usoo kordhay. Waxaan hubaa ciidanka la dhisay ee quwadda maanta Soomaaliya laga dhisay inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo kordhay. Inta caloosha xanuunsanayso, inta bugta, inta isla mataqaanaa cadow wey idinku noqonaya wey idinka soo horjeesanaya, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed cadow iskumaaha inay isjeclaato, in mid walba ka kala wanaag usoo kordho uu ku farxo ayaan aad iyo aad u jecelahay. Anigu saan jecelahay, qof walbana waxaan jecelahay in calooshiisa u fayowdahay oo u bannaan tahay. Ha guulaysataanu leenahay Soomaaliya, ha guulaysataanu leenahay Farmaajo. Waxaan isleeyahay maanta layd baa baxay, laydka iyo farxadda iyo damashaadka maanta baxee loo riyaaqay. Ha noqdo Farmaajoy kii taariikhdu qori lahayd, ha noqdo Farmaajoy kii aan ku riyooday anoo hurdaan soo kacay ee aan idhi iyadoo safaf dhaadheer loogu jiro safaaradaha Soomaali ee adduunka ku leedahay oo laga dalbanayo fiisiya laga dalbanayo. Waa kaan ku riyooday. Taa rumey baan leeyahay, taa Ilaahayna wada rumeeyo. Mar walba oo ay Soomaaliya degto, shanta Soomaaliyeedba, shanta Soomaaliyeedba mar walba ay degtana waxaan u rajaynayaa sidaas sideedii baan u rajaynayaa, wanaag baan u rajaynayaa, farxad baan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay dadka qaarba waxay ka hadlayeen qabyaalad, anuu ma arko madaxweyne la doorkay in qabiil lagu sheego uma arko. Waxaan leeyahay waxa ugu horreysa ee aad ka orodaa ama aad iska riixdaa ama aad isku daydaa inaad baabi'isid ha noqoto in aad cudurka la yiraahdo qabyaaladda ka fogaatid. Hadduu ushaarka kaaga dhigo ama uu ku raaco ama lagaa dareemo, horumar ma gaadhayno Soomaaliya. Meel ma dhaqaaqayso Soomaalida kale, meel ma dhaqaaqayso halkeena ayaynu weliginba taagnaanaynaa. Marka adigu ugu horreey baan leeyahay iska maydh cudurka la yiraahdo qabyaaladda, iska maydh Soomaalida, ummadda Soomaaliya. Mid walba ay joogta waxaan ku leeyahay ha kuu sinaato, mid walba ha ahaado kicidkuugu xiga, hana odhan yaadahay. Marka aad dadka shaqada kala siinaysid, marka aad dowladdaada mataqaana magacaabaysid, haw magacaabin qabiil qabiil iyo heer heer iyo kan iyo kan, haw magacaabin, waxaad magacaawdaa. Dad walba kartidu leeyahay, nin walba aqoontu leeyahay, iyo wuxuu waddanka u qabanayo iyo daacadda uu qabanayo. Kula xisaabtan, meesha ka bixina kula xisaabtan in aad waxa ay dalka u qabteen wasiiradaadu aad dib ugula xisaabtantid min aad weydiiso. Looma baahna wasiir sagaalka ama tobanka aroornimo intuu xafiiskiisa galo, haddana 12 dib uga soo boodo jaadkiisa iyo cuntadiisa intuu qaato meel fadhiisto, yiraahdo wasiir baana dad baanu shaqeeya. Weligeeyay Allaha dunida kumaan aragnin wasiir 2 saacadood ama wax ka yar, less 1 hour soo shaqeeyo, haddana doonaya inuu yiraahdo waddan baanu soo shaqeeyay wasiir dhan baana, maan arag weligeeyay Allaha. Marka horta timeka waxa la yiraahdo, timeka waxa la yiraahdo inaad kula xisaabtantid, kula xisaabtantidood eegtid dalka waxay u qabteen iyo waxay u tareen. Waayo nin shaqo loo dhibtay oo xil loo egmaday waa nin waxa weeyaan taqanaa mas-uuliyaddana ay korka ka saaran tahay. Lacag baan iska cunayaa oo meel baan iska fadhiyaa, ummad Soomaaliyeed baan u shaqeeyaa, waana soo rawaxaya jaadkaygan qaadanaya, meel baan fadhiisanayaa, ka nacnaclaynaya. Taasi meel kuma gaadhsiinayso, adiga horumar kuuma soo jiidayso, magacaaga hoos bay u dhigaysaa, horumarna uma gaadhaysid. Waayo adiga oo kaliya oo Farmaajo ah waxba ma qaban kartid, laakiinse inta kugu xeeran haddii aad gelgeshid in fiican oo karti leh oo wanaagsan oo kula shaqayn karta oo wax qaban karta, haddii aad agagaarkaaga ku xeertid, la xisaabtantid, eegtid waxa ay qabanayaan, dabageshid, ayaad mataqaan horumar ku gaadhaysaa, magacaaguna saas uu ku kacayaa. Marka waxaan mar walba waxaan ku leeyahay qayb baan kuusoo rajeynayaa, qayb baan idin soo rajeynayaa. Waxaan leeyahay kun jeer hambalyaan idin leeyahay, kun jeer hambalyaan idin leeyahay. Or Ilaahay silacan iyo balanbalkan iyo dayacan iyo darxumadan aynu ku jirno mar kaliya Ilaahay horta ha naga saaro. Dadka xaasidiinta ahe mataqaanaaye isxaasidee caloosha bugtana, waxaan leeyahay iska caafimaadan idin leeyahay, Ilaahay caafimaad haydisiyaan idin leeyahay. Soomaali weligeed bishan bay ahayd, lama diidana,
شن دولتت بهت سومالي شن تيويان وين استعليهن ميل علالي ميل كل تجيان ما عاد شرتو محن الله يهدي عادي سكوا ضد جانس ليه إن الله يهيو قلب الدين يعلوشين يصفي من الله بيتري الله سكولي مقلي هوي داعي كوكلي وان سوغلي وحنو سوغلي إن الحنبلية يانو سوغلي فرماشي الحنبلية يانو سوغلي فرماشي مال لواد بيان كوكو علني وحن كلاي تاريخ دو إسقرطة تاريخ دو إسقرطة كفوغو دعيف نما كفوغو قبيالد سيدا آد موادن كا أوتاي سيدا آد أمو جساي أد واناق أمو جساي سيدا أمو دا سوماليو دو دو كوكو رياغ داي سي أي داد كو دن كو دا چعلا دن سي أنا ومان تحال كم فردي ونويل جي يالا هي كلو كل من ونويل جي يالا هي كو عرق أن كور كاكاغا أركي أما أن هذا الكاكاغا أن دقيستو إيدي تاك لبان كلاي فرماتشو هوليو هنبليو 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 وان كلاي هاي دي محان لدا مانتا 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 ومالي ويني مانتا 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 مدحين بناني مانتا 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 ومالي ويني مانتا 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 مدحين بناني مانتا انت ما قول قول ايه قبني مؤين رجيني قول ايه قبني رجيني حلي هاين وحلي هاين ومدة سمالي دو كده سيدان او كلمة مركو وانا قدعو سيدان او كلمة كيف رحادو دعو انا اسوا ده هنبليسان اسوا ده فرحدان ايان ادي ادو تشعله رنتي وانا قو هالكاسو كلومة ميل كلا وانا كوم بلوم لكن هادو عذر اذن كدعو هادا اس عايدان هادا اس حميسان هادا اس طبقشان هادا عنف اسكو ربتان تلاوة مرقاتشني سبان الله هاي هالكاسو وانا قو كبلوم وصو وده هنبليسان لا فرحة فرحة دو مركي ميل اي كيشرت عم الله يركو ميل كبحو وحويان لك إنا سيشي دين ويان وإنا كدب مسيان معها مركا رونتي دمان تيم بون إذن وضا تشعال هاي آدي أدبان إذن وضا تشعال هاي وحان لي هاي إن أذن كان مضان والهالو أذن كان مضان والهالو وقل إنو سو دو هو يتبان لي هاي إلهي هاي نوغر دو كي متغان هاي إنا قرب قلي إلهي هاي نوغر دو كي هي ملادي سومالي سو علني إلهي نوغر دو كي شرفتي سومالي دي بسو علني إلهي هاي نوغر دو كي نكون نسان لهاي إلهي هاي نوغر دو كي دوني زنبا إنوغر غرار لها إلهي نوغر دو كي نكون رياقيني آمين آمين سوقرا آمين سوقرا كل إيه قبنم كل إيه قبنم إلا عصب حيا إلا الكادر كيسا أي ماذا فرما شوية لا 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 أو إسويكا كنتو سناك لغو حبيو ارتديكا توستيوية لا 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 إلا عصب حيا إلا الكادر كيسا أي ماذا فرما شوية لا لا أو إسويكا كنتو سناك لغو حبيو وتديك تستوي لا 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 وحن مارون بانو ودنا هي هر يا هبين هي جنب بينو ودنا هي هذا لا دون اي فرماجو حول يا ريسان مين يا هم بلي ان لا هي بترجع اي دعايا ان انتاس ايان اسوق الهود ان انو سمريو ومده شرف طلي عادي بني شلي وانا سو كردي شان سولي كرود ما وانا غو سو كردي وانا غي سو كردي مركا مروول با قلبي غي غي نيتي دي علو شايد وحان كو هيا انان مروول با لفرحو هم بليان ادين لاي هاي دمان تيم با ادي ادبان ادين چا الا هاي قول ايه قبن مكو نولا دا الا هاي هاي نوغا دغو ودن كينا ودن شارف لاي الا هاي شادين هسو عليو الا هاي ملدين هسو عليو الا هاي دواتدن ايه دبدنين كوردان هاي نغتو قادو وحان لاي هاي دفر ماتشو وحكى لنا اسمه يا مقرنا يا بابا نقاو هاي ستعاو
يعني هي اسقع او سين فرماجو سو ملن ولا مهند ولا لو في فس فملن سو ملن هنولاتو سو ملن ادوغيدو هاتشابو سو ملن ادوغيدو مها امتا سوماليا دي كالي سو ملن ادوغيدو وو ميلا كلويان امتا سوماليا دي كلو دننا هاي سودا چالاتو جبوتي هنولاتو سوماليا هنولاتو كل جيم ودا نولان ادن لهاي شرفي عيسي كون نولان ادن لهاي دي وان سو لابانيا والال وان سو لابانيا بيتريكا ايغا دعايا سي دك دقانو سو قلاي فرحاد بان جوغ كروا ايو حان سيري دي متغانا ايو مدا لفرح ادون شعلا هاي دالك ايغا هويو جاي ايغا سو ماليات ومدا ايدا ادون شعلا هاي مرور بو حان شعلا هاي شرف اسي يكرامين يكون نولادان مركا ايه عندك درويني مع السلامة مع السلامة. لله دمتي بعد ما إن شاء الله. مع السلامة.